waxaan leenahay agaasimaha guudee hore maadaama xilkiisii xasaanaddiisii isagoo wata nasiib wanaag na laga bedelay annaga shaqaalaha wasaaradda qorsheynta qaranka waxay noo tahay yacnii farxad weyn bay noo tahay runtiina agaasimaha guud axmed cabdi ismaaciil muddo badan baa nimaka soo wada shaqaynaynay waa nin dhalyaraa waa nin karti badan waa nin hufnaan badan waa nin dabeecad wanaagsan dad isku wad leh

oo hayinahaa liadership lahaa goobanimo lahaa maxaan idhaahdaayey kobcinta urarada maxalligaa ka shaqeynayey u doodayey edhiiri gelinayayna garab taagnaa aada baan ugu mahadnaqayaa xilka maanta lagu magacaabay ina allaha kugu castura baan leenahay agaasimaha cusub isagana insha allah waan u ducaynaynaa waan noo hambalyaynna waan soo dhaweyneynaa agaasimihii hore ee axmed cabdi oon isku magacnahay aad baan ugu hambalyaynayaa in haddana meel kale la geeyo agaasimaha cusub axmed maxuamed isagana waxaan leeahay si wanaagsan inaad ula dhaqanto shaqaalaha lagu sheegay se u shaqaynayeen iyo dabaacadahooga iyo arrinkooga wasaaraddani waa wasaaraddii ay ka soo gelayeen maxaan ku drahdaa europian union iyo u n iyo cid walba ay kasoo gelaysay dalka waa meesha loogu jaangowoyo dalkan inuu waxbarashadiisa ganacsigiisa wixii la qabanayo o dhan waa warsaarad aada u ballaaran una baahan ahmiyad weyn axmed jeysto waan muddo dheer wada shaqaynaynay runtii waan waa nin aada runtii ufirfircoon aanu asxaab dheer ahayn hay-ado badan ka soo wada shaqeynay marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya xilka kale ee loo magacaabay axmed yaasiin agaasimaha cusub oo isna muddo dheer aan wada shaqaynay runtii oo aada isku naqaano oo civil societyga iyo ururada bulshada iyo aada runtii arrimaha develomentka uga soo shaqayn jiray waa nin runtii khibrad weyn u leh oo iyo wada shaqeyn macanaha marka loo eego wasaaradda shaqadeeda marka runtii isagana aad yo aad baan ugu hambalyeynayaa waa nin runtii aan filayo shaqadan inuu aad iyo aada qofkii ugu habboonaa ee loo magacaabo yahay axmed oo maanta xilka hareejinaya waxaynu gu ducaynaynaa xilka cusub ee ilaahay uu siiyey maanta

db waikudaa i dayati aasoo raadino odayatirno eaamb dhismaha dusha iyo gudaha xafiisyada wasiirada iyo kaagsimaaguud iyo xafiisyadameyn damuamy dayatir iyo aay iyowaabwaaa aloo mda iyadoo gaadiid a ku y untii wasaarada oo ur badaae waaanoo suurtgaay inaakusoo kordhio sagaal gaaio cusuba dowlad aadnome

war weyn baan ka hayaa warka weyna ka haya waxaa weeyaan in dad qalfid ay yihiin national development la r lama soo saari karo wx ar lasoo saari karo maaha marka anigu aragtidan qabaa waxaa weeyi wasaaradda qorshayntu si ay u horumarto ama ay u gaadho goolskeegu waxay ku xiran tahay hadba tayada shaqada shaqaaleheyga waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay siduu axmedii sheegay anuu saddex qodob maan ka eega markaan institution tegayo ko dadku aqoon may leeyihiin laba tim work muu jiraa saddex motivation muu jiraa mise waa dad nidjadsan oo cagajiis ku yimaada saddex dabaood baasteen aad baan ugu faraxsanaha tiam noocaasan inaan ku soo biiro